بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وحان كبر يا خير كان ونوكل ميو وذا تشو قانيو كدمنا وينا حفظيو وينا بدبادية الدين يا دنيا. طبعا دمان تنبشا واسوغينا إلهي نباه هنا وقارسيو خير كذا يا عمل كذا الله هنا وافتشيو بسالة القرآن كي قرآن كريم كا يا بشا رمضان وحاكد حيا حرير قارة ومضان إن مدنان تيسال لسيو تدال كيسان لغو بحيو عن دور قضب كسو قادو تلمامات يا نصوص الشرعي قو تلمام إيسا سيدي حريرك قاركا وقرد حيو بش رمضان يا كتابك إليه قرآنك رمضان كنا سيدي هذي فضل قارة أولي هذي قرآن كنا سيدي سو فضل قارة أولي هاي عن رمضان كحرنين waa kalimada ilaahay ku saabsan tahay laakiin waa halka isaga yimaadaan iyo inta ay wadaagaan qayb ka mid ah waxa koobaad ee asaaska waa in ilaahay subhanahu wa ta'ala ay soo doortay in kitaabkiisa uu soo dejiyo bisha ramadaan bisha ramadaan ilaahay uu soo dejiyeena markii soomka ramadaanka inaan soo nalayna farayay aayadka la nagu faray suuratul baqara waxa kamid ah qawluhu ta'ala شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم بشين الله صومنا والله يسمري وحنا هردع يقول الحاج لو قرد غي إن كتاب كان قرآن كي وحي إلهي بشاء لسودة شيء قرآن كاسنا هنون هي حق باطل كولك العدية وحنبارسية طب كتابك قيمها بدن إلهي حفظي ومدى هنون كذا الله وترق علي إلهي ومدى أنه نبي قارسي وترق علي صلى الله عليه وسلم إساق أنا وحي مودي كقال إنه شرحه بيانيه ولي وانزلنا إليك الذكرى لتبين للناس ما نزل إليه كتاب كاس إلهي يري سبحانه وتعالى كتل ماما إن وحوال بلغو شيئا يسي قود أما سدت بنا أما ستوسة أما سيقارة وحال سودشتي بشهر رمضان بشهر رمضان ولي وحال سودشتي هبينك وفضل بدن وإنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر كان سودشتي وفضل سو كخير بدن من ألف شهر دوري سيدات صنع إيا ولي وبيلو كفضل بدن قفك عن لوافتين بشهر رمضان بلا سودشتي طبعاً كدنبان اللي سودة شيء الليلة القدر جاي كشرته هبين هذا ترى ضايس دارا حد بس الله تري الله حسابه هبين كاس قرآن كلا سودة شيء بشهر رمضان كمدة وحاكله ولية هي سيره كشيء إن أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين وهبين كا هاو السندات كان بيضا الله قيبيو ملايك تان لها هاي سند كوحي قوان لها هايين حكم كإلهي يفولين ايانا حقية ورقلين لغسيو وهبين كوفاد لبادن وهبين تمان كدن بي بشا رمضان كميدا هبين كاسو القرآن كسو دغي مكي هالكا لغا هالا يو لبار رمضان برارو تيو ودغي تان كاللحيريرا مدكو بادي ما قرآن كريا بشهر رمضان سودجي مثل كتب تيلاهي سودجي يوردان أنبياء ذي هرحاتا بشهر رمضان بيهاين
xadiid waxaa jira in xadiidii waatirat bn alasqac radia allahu canhu waardaa fii musnad alimaami axmed iyo mucjam aطabrani اlkabiir iyo tafsiirka طabari iyo kayrkood rag kale ay wariyeen. xadiidkaasoo oranaya nabigeena sal slam wuxuu yidhi kowda bisha ramadaan yaa suxuufu ibraahim lasoo dejiyey, habeenkii u horreeyey bisha ramadaan ay kow ahayd. towraadna waxaa lasoo dejiyey lix habeen kadib, markay lix beri tagtay yaa lasoo dejiyey. daahirka waxay og tahay toddobadii uu soo degay. injiilna markay 13 tagtay ayaa lasoo dejiyey oo u muuqata 14. zabuurna markay 18 tagtay ayaa lasoo dejiyey oo ilaa 19 u muuqata. qur-aankana markay 24 tagtay ayaa lasoo dejiyey oo ay culimmada qaar u deliishadeen 25 inay tahay leylatu lqadriga. xadiidkaa nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam culimmada qaar waa sugan yahay oo xadiid xasana weeyey leeyihiin, qaarna waa daciifinayaan. nuxurka isqabadka iyo kala duwanaanshuhuna waa nin rawaada ka mid oo cimraan alqataan la yidhaahdo, xadiidkiisu xasan miyaa mise wuu ka hooseeya, bas maan dhaaf culimmada dhexdooda ka jira ninka xaaladiisu waxay ahayd miyaa sababaya. xadiidkaasi si culimmo badan qabaan waa xadiid xasan oo sugan. haddii la yidhaahdo qur-aanka keliya ma ahane, intii kutub ilaahay soo dejiyey oo towraad leh oo injiil leh oo zabuur leh suxuufu ibraahim leh bisha ramadaan bay soo degtay. haddii bisha ramadaan soo wada degeen, qur-aanka ugu muhiimsan oo naasikhii kutubta dhamma gebagabeeyey ahaa, kutubtii horoo dhamma waxyiga ilaahay ee kutubta kusoo dejiyey, ambiyada kusoo dejiyey, iyo bisha ramadaan xiriir gaara ka dhexeeya wey. saa darteed waxyiga ilaahay iyo kitaabka qur-aanka oo kutubtii oo dhan soo khatimay ilaahayna uu ka dhigay wamuhayminan calayhi, mid wada camimayo isagu wada xukumaya, oo wixii uu yidhaahdo inuu yahay hadda wixii gabagabada iyo gunaanadka ahaa bisha ramadaan buu soo degay. masalada labaad, aayaddan waxay noo sheegeen iyo aayaadka waxay noo sheegeen shahru ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan, inaa anzalnaahu fii leylati lqadr, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. soo degitaanka aayaadka waxaa laga fahmayaa qur-aanku hal mar inuu soo degay, laakiin aayad kale oo qur-aan ah waxay inoo sheegayaan inuu in yar yar usoo degay. qur-aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila, qur-aan baan kugu soo dejinay aanu qaybinay oo soo degitaankiisii aan kala googoynay si tartiiba, si aad dadka in yarin yar ugu akhrido iyaguna u fahmaan. fii suurati lisraawi, fii suurati lfurqaanna waqaaluu lowlaa nuzila calayhi lqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fuaadaka waratalnaahu tartiila. waxay yidhaahdeen ma hal mar lasoo dejiya qur-aankan marba in yar imanaysa muxuu yahay. aayaadka waxay caddeeyeen qur-aanku yarin yar buu usoo degay, kuwana waxay caddeeyeen daahirkooda marka la duuduubo qur-aanku hal mar inuu soo degay bay tilmaamayaan, ama lasoo dejiyey bisha leylatulqadriga 22 soo degitaanku uu socday. sidee baa laysu waafajinaya labadaa macno, maxay kala tilmaamayaan? culimmadu iskudayo badan baa jiray si laysu waafajinayo. labaa ugu mashhuursan intaan xasuusto, midna waa athar ibni cabaas ka sugan, midna waa athar camr ibni shraxiil shacbi ka sugan. culimmaduna atharka ibni cabaas bay u badan yihiin inuu yahay sida saxda. qur-aanku bisha ramadaan iyo leylatulqadriga ayaa lawxul maxfuudka laga soo dejiyey, samaau dunyaa meel ahna la keenay. taasi waa midda ay tilmaamayaan shahru ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu inaa anzalnaahu fii leylati lqadr, inaa anzalnaahu fii leylati mubaarak. soo dejintaa duuduuban ee lawxul maxfuudkana laga keenay, samaau dunyaana la keenay weeye inta ay sheegayaan oo leylatulqadriga oo ramadaan ay ahayd. tan faahfaahsanna dadka kala qur-aanan faraqnaahu iyo aayaadka lamidka ahna kusoo degitaankii nabiga ay tilmaamayaan sala allahu calayh waalihi wasalam. sidaas waa sida atharka ibni cabaas ah culimmaduna u badan yihiin. qowlka shacbi wuxuu oranayaa waxaa looga jeedaa waxaa bilowday soo degitaankii qur-aanka baa leylatulqadriga bilowday oo bisha ramadaana, saasuu oranaya. marka aayaadka uu soo degay wuu bilowday baa laga wadaa buu yidhi.
laakiin ahlu siyar wataariikh iyo maqaasidu jamaahiirtooda waxay u badan yihiin zulul waxyigu ramadaan waa ahaa, laakiin 17-kii bay intooda badan yidhaahdaan. Dabcan 17-kii laylatul qadrigu maahane 10-ka dambay ku jirtaa calaa alqawli saxiix. Labadaa qowl baa loo badan yahay kan jamhuurta ibnu cabaas ka sugan baana mudan oo u dhow tawfiiq iyo waafajinta, laakiin kuwa kaa iyo kuwa kalena waa jiraan. Halkaas su-aal baa iman karta, la yidhaahdo qur-aanka garanna xikmadda ku jirta in yari yar inuu usoo dego nabiga ugu yimaada sallallahu calayhi waali wasalam, ummadana kusoo gaaro qur-aankaaba ilaahay ku sheegay litaqra'u cala annaasi calaa muksin. Maxay tahay xikmadda ku jirta in hal mar lawxul maxfuudka laga keenay oo samaagu dunyaa la keenay? Badruddiin Zarkashi Al-Burhaan fii culuumi alquraan markuu masaladaa ka hadlay wuxuu leeyahay xikmaddu waa dadka ahlu dunya ah waa loogu talagalay in yani yarna ugu soo dego, laakiin middaa hore ahlu samaawaad baa lagu ogeysiinayay maadaama uu meesha samaa'u dunya ku yaal beytkay malaa'igtu tawaafaysay maalin walba 70,000 oon kusoo laabanaynin. Ahlu samaawaadka iyo malaa'igtaa la ogeysiinayay in lasoo dejiyoos bilaabanayo kitaabkii kutubta iyo khatimayay iyo rasuulka rususha khatimayay ahlu samaawaadka wargelin iyo wanaag iyo qiimihiisa habeenkana yaqiineen lagu tilmaamayay oo lagu tusinayay. Inta ayaa inuu soo degana xikmadda ku jirta ahlul ardiga iyo dadka insi iyo jinniga mukallafiinta nabiga loo soo diray sallallahu calayhi waali wasalam ayaa iyagana xikmadda ku jirta in loo yaryareeyo. Intaas hadalka ila taraara waxaan inu siri ama inay haboon tahay in la raaciye masaladii hore haddaan dib ugu soo noqday qur-aanka iyo bisha ramadaan waxaa ka dhexeeya in ilaahay isaga soo dejiyey xata calaa qowli shacbi bil ramadaan buu bilowday oo 17-kii ramadaan bayd buu leeyahay xilliga waxyiga jibriil uu u yimid nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam isagoo joogo oo u dhijiray iqra isna wiri maa rabbi qaari ilaa aakhirkii xadiidkii ay soo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq khalaqa linsaana min calaq iqra rabbuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Taasi waa astaanta koowaad. Astaanta labaad, nabiganu sallallahu calayhi waalihi wasalam bisha ramadaan camal ahaan qur-aanka dib u akhrin ahaan qur-aanka in laga dhagaystaayey bisha ramadaan bay ahaan jirtay. Fi saxiixayn xadiidka ibn cabaas radia allahu canhuma waardaahuma waa kilaha nabiga markuu tilmaamayay sallallahu calayhi waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaan xiina yalqaahu jibriil. Jibriil baa bisha ramadaan u iman jiray fayudaarisuhu lqur'aan qur-aanku la akhrin jiray bisha ramadaan sanad waliba. Marka bisha ramadaan la yirgaaro jibriil baa nabiga u iman jiray sala allahu calayhi wasalam qur-aanku ka la akhrin jirayo la meerin jiray qur-aankii wada dhammayn jireen. Markii la gaaray sanadkii ugu dambeysay nabiga sala allahu calayhi waali wasalam laba jeer buu la dhameeyey qur-aanka jibriil nabiga sala allahu calayhi wasalam. Halkana astaan waxay u tahay sayidu lbashar iyo sayidu lmalaa'ika yaa bisha ramadaan qur-aanka wada akhrin jiray, bisha ramadaan bay wada dhammayn jireen, bisha ramadaan yay wada muraajacayn jireen. Halka waxaad ka garatay waxay isu keenay sayidul malaa'ika oo jibriil ah iyo sayidul bashar oo nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam, nabigii waxyigu kusoo degayay iyo malagii waxyiga qur-aanka keenayay labadoodii bisha ramadaan bay dib u wada akhrin jireen oo iska dhagaysan jireen oo muraajacayn jireen sanadkii gunaanaedkii iyo gabagabadii geerida nabiga calayhi salaam waxay ka hor ahaana laba jeer bay ku celiyeen. Halka waxaad ka garatay bisha ramadaan ha soo dega keliya ma aha ama ha bilowda midna keliya ma ahane, si joogta ah baa qur-aanka nabiga iyo jibriil calayhima salaatu wasalaam ay wada akhrin jireen. Halkaana waa arrin tilmaamaysa bisha ramadaan si gaara qur-aanka in loo akhriyo, in loogu dadaalo, wixii kaa sax khaldamay layska saxo, in si gaara loo badiyo akhriskiisaay ahlulkhayrku inay isugu yimaadaan qur-aanka akhriskiisa in loo baahan yahay. Dhinaca kale marka laga eego nabigu sallallahu calayhi waali wasalam si guud ahaaneed qur-aanka in lagu istaago oo salaad lagu tukado oo habeenkii la akhriyo aada baa loo ammaanay guud ahaan, gaar ahaan bisha ramadaan. Oo nabigu calayhi salaam markuu ku boorinayay man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi, alla rumayn iyo ajirdoon qofkii qiyaamu leyl
iyo salaad badan u tukada ramadaanka dembigiisii hore dhan waa la dhaafayaa iyo midka dambaba laba dembiga waxaa lagu dhaafayo dabcan dee curfiga sharcigu markii qiyaamulleyl laga hadlo waa saasoo jeed iyo salaad la tukanaya asaas u ah salaadana waxaa lagu tukanayaa waa qur-aanki faatixadu marka la dhammeeyo waxaa ka dambeeya la aqrinayo waa qur-aan badan saas darteed baa nabigu calayhi salatu wasalam beernadii lagu daba tukaday ee uu tukanayay taraawixdi waa kii qur-aanka dheereeyey ilaa habeenkii dambe ay yidhaahdeen saxaabadu xataa khashiina alfalax ilaa waa mama alfalax qalu asaxuur suxuurtu inayna dhaafto waagu nagaga baryaaban ka yaabnay camal ahaanna waa u sameeyey inuu qiyaam dheer ku sameeyo guud ahaan ramadaanka gaar ahaan tobanka dambena in qur-aanka salaada habeenkii aada loogu akhriyo waa ku dhiirigeliyay nabiga sal allahu calayh wasalam saas darteed buu nabigu markuu isbarbar dhigay oo sheegay waxa ay wadaagaan oo faa'iidada aakhiraa soomka iyo ramadaanka yaa wuxuu yihi asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani qur-aanka iyo soomkaba aakhara marka la tago way shafaaco qaadayaan soomku wuxuu dhahayaa rabbiyow maalintii baan oon iyo gaajo ku dilayoo cunnadii iyo cabitaankii baan u diiday qur-aankana waa soo istaag rabbiyow anna habeenkii yaan hurdada u diiday labadoodu way shafaaco qaadayaan midna maalintii raadkii uu ku lahaa qofku ka hadlayaa midna habeenkeedii raadku ku lahaa buu ka hadlayaa xiriirintaa la xiriiriyey ee midna maalintii yahay midna habeenkii iyo qiyaamkii calaaqad macnaha ka dhaxayso mudan dadku inay tixgelinteeda siiyaan oo qur-aankii suu kuugu shafaaco qaado markaad maalintii sooman tahay habeenkiina salaad inaad ku soo jeeda loo baahan yahay gunaanadku waqtiga oo gaaban dartii waxaa ku soo gunaanadayaa muslimiintu isagoo hanuunkii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay tacliinta ay ka barteen laga dhexlayo xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinka aan joognaayey marka bisha ramadaan soo gasho ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama salaada ha noqoto ama fadhi ha noqotee qur-aanka si gaara in loo akhriyo oo salaadaha lagu khatimo oo tobanka dambe lagu laba goorceliyo oo qofku intaasoo jeer uu dhammeeyo fursadan iyo jaaniskan shayaadiintu xirxiran yihiin waa sunno ay muslimiintu kala dhexleen xilligii nabiga laga soo bilaa sal alla wasalam ilaa xilligaa maanta aynu joogno hadyiga kitaabka iyo sunnada ah ayna bareenna waa midda raadkaa muuqda innaguba innagoo yaryar inteenan qof waliba maalinka uu yaraa ee caqliyaystay dadkoo muslimkao bisha ramadaan qur-aanka dadaal gaara ku bixinaya oo si gaara loo akhrinayo oo si gaara loogu tukanayo baynu indhaha kusoo kala qaadnay sidaa unbaynan insha allahu innaguna kaga dhiman doonaa jiilka iyo quruunta inaga dambaysana intii ilaahay doono saan bay ku socon doonaan marka waa camal iyo dhaqan wanaagsan oo ay muslimiintu salafan aan khalafin kala dhexleen wey arrintaasina ilaahay inuu waafajiyo saasunna loo kala dhexlaay oo laysku wada dhiirigeliyo weligeedii kama imanin bilaash intaa guud baan kaga tegayaayo dee tafaasiisha hoose iyo a'imada muslimiinta marka laga sheekeeyo wax badanood isleedahay say ku suurageli karaan lixdan jeer buu qur-aanka bisha ramadaan dhammaynaya jiy maalintii shan jeer buu khatimi jiray qur-aanka iyo waxyaaba aadad dhici kar isleedahay say ku dhici kartaa baa laga sheekeyn tafaasiisha iyo faahfaahinta lama ege waxaa laga qaataa nuxurka gunaanadka ah si aada u fara badan oo gaara baa si guudo salaada iyo si gaargaaraba qur-aanka loogu dadaali jiray akhristiisana loo badin jiray intaa weya nuxurka gunaanadka qaadashadiisa leh sidaa maan rajaynaya inaan ku dadaalo ilaahayna hayna waafajiyo waxaan idinku dheereeyay raalli ahaada hadal waxaa la yidhi qof badiyeyna ma wada dhihin qof soo gaabiyeyna kama wada tegin jazaakum allahu khayran assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu culimada sheekh cabdiqaadir baa idinku wareejinaya falyatafadal الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ثم ما بعد إلهي با سبحانه وتعالى مهد مدن inaynu ku mahadino nicmooyinka tirada badan ee Alle subhanahu wataala uu inoogu nicmeeyey inuu hibeeyey oo nagu galladaystay intaan laga hadlin tacjiilu lifdaar wa taakhiir asuxuur waxaa ka horeysa soomkii in la xidho ilaahay subxaanahu watacaalaa mu'miniinta markuu soomka uu ku waajibiyey
soonkooda wuxuu u yeelay meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri thumma atimuu siyaama ila alleyl. Aayaddaas alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa soonku meeshuu ka bilaabmanayay oo ah fajarka labaad marka uu dilaaco, iyo meesha uu ku dhammaanayay oo wa atimu siyaama ila leyl. Ama si kale haddaan u nidhaahno, inta u dhaxaysa maalinka iftiinkeeda iyo habeenka mugdigiisa waxaa ku jira waqti ruuxu uu iska ilaalinayo inuu wax cabo ama wax uu wax cuno ama xiriir gogoleed uu ehelkiisii iyo reerkiisii ula yeesho. Waqtiga la afurayo sharcigu asbaab buu u yeelay, calaamad iyo sabab lagu garto, oo waa marka qoraxdu ay dhacdo. Fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi cumar ibn alkhadaabi radia allaahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna وغربت الشمس فقد أفضر الصائم. هدي هبينك حق وكسو قابلو مالنتينا أي دبتشي ديسو إسلامر كان قرح دي أي دعضو روحي سو مناو أفري ومعنيه دي روحي سو منها أفرو وما باهنا مركا إنا إنو مره دي قرح دو دعضي أو أي حقيقو دي in xaadda la fiiriyo, in dib loo dhigo, in afradii iyo waqtigii inuu joogo laga shakiyo uma baahno. Afurka in la dedejiyo nusuus badan baa nebigu ku tilmaamay sallallahu calayhi wasallam. Waxaa ka mid ah xadiiska Tabarani fi lmucjam alkabiir uu ku warinayo xaakimna fi lmustadrak, wuxuu nebigeenu yidhi sallallahu calayhi wasallam, bakiru lifdaara wa akhiru suxuur, afurka dedejiya suxuurtana dib u dhiga. Fi riwaaya cajilu lifdaara wa akhiru suxuura, waa isku macne labada xadiis murtida ay xambaarsan yihiin. Si kale haddaynu u dhigno, nebigeennu sallallahu calayhi wasallam ummaddan inay khayr badan yihiin iyo khayriyadooda wuxuu ku tilmaamay inay sunnada nebiga waafaqaan oo afurka ay dedejiyaan. Fi saxiixayn min xadiisi sahl ibni sacad asaacidi ayaa nebigu wuxuu leeyahay, laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra, dadku khayr ka suuli maayaan inta ay afurka dedejinayaan. Sidoo kale waxaa ku jira afurka in la dedejiyo waa hadyigii iyo dhaqankii ambiyada. Xadiiska Dabarani iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi, inna macaashara alambiyaa umirna bitacjiili alifdaari wa ta'khiiri suxuur wa an nadaca aymaanana can shamaa'ilina fi salaah. Wuxuu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, annaga ambiyada kulankoodii haddaanu nahay, awaamirta xagga Ilaahay nooga timee nala faray waxaa ka mid a afurka inaanu dedejinno, suxuurtana aanu dib u dhigno. Suxuurtoo dib loo dhigo iyo afurkoo la dedejiyo waa dhaqan ka mid a dhaqanadii iyo akhlaaqdii ambiyada. Fadliga ay leedahay baad marka dareemaysa. riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi, salaasatun min akhlaaqi nubuwa, saddex waa akhlaaqdii ambiyada. Waxaa ka mid ahayd tacjiilu lifdaari wa ta'khiiri suxuur,
in afur kale dedejiyo suxuurtana dib loo dhigo. In afur kale dedejiyo suxuurta dib loo dhigo waxaa ku jira in la khilaafo ahlu kitaabka, la khilaafo oo maqsad ka mid a maqaasida shareecadeennu yacni markaa ayna fartay. Xadiiska abu daawuud iyo xaakim iyo dabraani ay warinayaan saxiixa, wuxuu nebigu ku yidhi laa yasaalu diinu daahiran, diinku ka suuli maayo inuu kor yahay, macaalimtiisii iyo astaamihii diintu ay muuqdaan, maa cajala annaasu alifdaara, inta dadku ay afurka dedejinayaan, lianna alyahuuda waannasaaraa yuakhiruun, maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaaradu afurka way dib dhigaan. Saasuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhim. Waxaa ku jira marka khilaaf la khilaafayo yuhuudda iyo nasaarada in afurka la dedejiyana waxay ku xambaaraysaa qofka ruuxa mu'minkaee qalbigiisa iimaanka ilaahay uu geliyey inuu sunnadii nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh uu waafaqo. sunnada nebi maxamed inaad waafaqdo oo rasuulku wuxuu ku faray aad la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, waa amar ilaahay sharciga uu kugu faray. walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. intaas haddaynu nusuusta tilmaamaysa afurka in la dedejiyo suxuurtana dib loo dhigo, inahaas aynu ku tilmaanno qadarka dib loo dhigaya waa intee in leeg. waxaa tilmaamaya Zayd ibn Saabit fi saxiixayn xadiiska nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi laga warinayo, wuxuu leeyahay tasaxarnaa maca annabiyi sal allahu calayhi wasalam thuma qumnaa ila salaah, nebi maxamed baanu la suxuurannay kadibna salaadii baanu u kacnay. anas ibnu maalik oo xadiiska ka warinaya baa su-aal weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi qultu kan bayna alaadaani waasuxuur, imisaa suxuurta iyo aadaanka u dhexaysay? qaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya, qadar 50 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay. waxaa dareemaysaa marka suxuurtii in dib loo dhigay ilaa yacni qadar 50 aayadood laga akhriyo oo ku qiyaasay saxaabigu inta u dhexaysa waqtiga la suxuuranayo iyo waqtiga salaada la gelayo, waxaa ka baxaya marka haddii 6 saacba haddaad waxaagii kala tuurato. waxaa kaloo ka baxaya iyadana qofkii 4 saacba wixiisi iska kala tuurta. yani suxuurtii waa suxuurtay, laakiin hadiyiga nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh waxa weeye suxuurta in dib loo dhigo oo suxuurtii aanay casho u ekaan. in la suxuurto wax iska caadiyay dadku moodayaan, laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi muslim muhiimadda iyo suxuurtu booska ay ka joogto sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh isagoo caddaynaya ayuu wuxuu yidhi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxri, soonkayaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala saara suxuurta cunitaankeeda. nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi idaa araada axadukum an yasuuma, mid idinka idinka midi hadduu doono inuu soomo falyatasaxar bishayin, wuxuun ha ku suxuurto. riwaayada ibnu xibaan warinaya wuxuu leeyahay walow bijurcatin min maa, wax kale hadduu waayo cantuugo iyo kabo biyo ah ha ku suxuurto. waan dheregsanahay maaha, waa hurdaa maaha, caawa hurdadaan jecelahay maaha, wax kale hadduu waayo buu nebigu gaadhsiiyey kaba biyo ah ha kabado. maxaa kaloo ku jira, waxaa kaloo ku jira haddaad waqtigaas soo kacdo oo aada suxuurato
in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaano, malaa'igtuna ay kuu ducayso, ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan kuwa suxuuranaya ayay ku salliyaan. Haddaynu marka isxusuusinno oo xadiiska aynu dib ugu noqonno, macnaha uu xambaarsan yahayna aynu fiirino, malaa'igtii alle subxaanahu wa tacaala baa kuu ducaynaysay, ducadeeda ha ka qadin. Shayga labaad waxa weeye, ilaahay baa ku ammaanaya, salliga alle waa ammaane, allah ku ammaanaya oo malaa'igta dhexdeeda kugu dhex ammaanaya. Soo laba shay oo aada u qiimo badan ma. Magacaaga haddii malaa'igta dhexdeeda laga sheego, ilaahay ku abuurtay ee iimaanka kuu hibeeyey, qalbigaaga iimaanka u geliyeyna uu ku magac dhabo, isla markaana malaa'igtu ay kuu ducayso, ilaahay dembidhaaf ay kuu weydiiso, waxaadii aada u qiimo badan. wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka, suxuurta barakaa ku jirta. Marka suxuurtaas marka waa in barakadaas ruuxu waliba si uu u asiibo, waa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu ka faa'iidaysto, isagoo ku dayanaya nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo yacnii uga jeeda inuu gaaladii khilaaf, isagoo uga jeeda dhaqankii ambiyada iyo akhlaaqdii ambiyada inay tahay, isagoo uga jeeda inuu mutaysto alle subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo malaa'igta ducadeeda inuu mutaysto. allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wa yaqiinan saadiqan wa qalban khaashican wa lisaanan dhaakiran wa rizqan dayiban wa camalan mutaqabbalan wa cilman naafican wa jazaakum allahu khayran. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يا الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحويدي سنين تبارك وتعالى ركهوري هنا بشا نبدي نبو قارسيو عافي ماذي نبو قارسيو haddii ilaahay ina gaadhsiiyana inuu ina waafajiyo khayrka ku jira, inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano, inuu inaga dhigo dadka ramadaanka la xoreynayo oo la cafinayo la saamaxayo, kuwa inuu ilaahay ugu daro tabaaraka watacaala. Arrinta ku saabsan bisha ramadaan iyo fadliga ay leedahay, wax ka mid a culimada tilmaamay wixii dhimano haddaan raacino, waxaa u horeeya inaan tilmaano sideedaba shay in la fadilo oo waxyaabaha kale la yidhaahdo wuu ka sitaa, wuu ka fadli badan yahay, waa hawl ilaahay leeyahay tabaaraka watacaala. Ilaahay dhulkuu kala fadilay, Makka wuxuu ka dhigay iyo xaramka dhulka meesha ugu fadli badan. Rabbi tabaaraka watacaala zamanka iyo waqtiguu kala fadilay, ramadaan wuxuu ka dhigay zamanka waqtiyada ugu fadli badan mid ka mid ah. Malaa'igtuu kala fadilay, rusushii buu kala fadilay, nabigeenna sallallahu calayhi wasalam sayid waladi aadam buu ka dhigay, wahaakadaa ilaahay isagoo addoommadiisa wada abuuray buu haddana kala fadilay. Xataa qur-aankii oo ilaahay kalaamkiisa ah baa haddana kala fadilan, oo suuradda qur-aanka u weyn waa faatixada, aayadda qur-aanka u weynna waa aayatul kursi. Marka ilaahay wuu kala fadilaa, wuu kala sarraysiyaa, ilaahay baana iskale tabaaraka watacaala, xikmad baana ku jirta. Bisha ramadaan marka waxay ka mid tahay zamanka ilaahay uu fadliga gooniga siiyey buu ka mid yahay. Fadligeeda waxaa ka mid a oo ilaahay ku fadilay tabaaraka watacaala tiirka afaraad oo tiirarka islaamka ka mid ah,
أيو بيشن إلهي قلية تبارك وتعالى تيرك الصنك لو تيرك أفراد وصنك واجبك وفرضك بيشن رمضان بو إلهي كلي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الله وكيلي تبارك وتعالى فمن شهد منكم الشهر فليصمه بشاسة إلهي كو آدي ركني غاسية تير كاس وقت كلا صون كفرض كواجب كوقت كلا مال وقت كاس على الجليه وحيا له بيش وقصة عن تهيب كمت حكم إذا وقلب كلا هذا قرآن كبا إلهي تبارك وتعالى يدنا كجوني عليه سودجي دي سي سيد الشيخ هذا الشرح يا شيخ محمود سودجي دي قرآن كبا بيشن لغو خاصي عليه أيضاً وفضلي يديراد إلهي السيء أن للقى بن بشن وحكم إذا سنتك أردن هبين ندي سهبينك أغفضي بضان أيا بشن إلهي قلي أيضاً للا موداك وهبينك ليلة القدر والشيخ شرحي وخيرك يضع عدل للي ما داي أي أردن أنتو كم بلود خير للي يمدوك له سنة هذه اللو بدلنا واسديتن يسدح سنو هي سيادة واي هل هبين شقاء القواتي با وحي أولي قانتا سديتن يسدح سنو وحادي ما يعني وحي كده يمتي هذا اللو يريوك له هل هبين هذا شقيس سديتن يسدح سنو صوصعت وحد عني لهيد إد بيل لهيد إد مصروفان لهيد إد كل نوران لهيد هل كهبين الشقيسة لغسينة أدي سالين لي لهم إد بس يحن له عروت حتى وينك عن لهين صوما لأنه وحوي وحي كل ربي بكاكا في سيبة سديتني سدع سنين نوران دونوا هذا اللي بها بيل لوا لوا صراع سكدر صد سدع سنة وركي إسكبة ده مركا هبين كاس قيمها بدن بإلهي بشر رمضان قليه خصائص تهذي كميتة أن للق وداقين بشو السيدة كاري وحاكم إذا فضائش هذا وشهر المغفرة وبلدن بالأفوي إلهي تبارك وتعالى دومدي سواع فيها وسامحة أعماش الله سمعيه وننددن بالأفوى كتيرا صنكي وحليلي روحي رمضان صومة دنبي كيسي هروا على ناف حديث كي أبو هريرة صحيحين هبين ندي إذا روحي سلاة دي ستاقة دنبي كيسي هروا على ناف حديث كي كلاوكيها نبي قلها صلى الله عليه وسلم يعني صلاة إلى صلاة كلي لغا قاري دنوبة إلهي قدافة رمضان إلى رمضان كلي هدي لغفو قادة دنبية دواوين يعني رمضان كان مركز تفي عن أسانتو رمضان كان كيسة كلا انت تكاريز وحي الدنبية يرير لن إلهي تبارك وتعالى ساسو قدافية رمضان كاس سون كاسا دافية لغو دافية مركز وشهر المغفر وشهر الدنبي دافوا إلهي خلائق بدن يا أضوما دي سئين بدن وكم إذا أيو سامحا وشهر الغفران وحكم إذا وحيالها فضائشة إليه هاي أعماش الله السمعية خير كل السمعية بشر رمضان لا مدمأها بلاها كله عمره دي باوحة ليلة هداد رمضان قدتان حج بيقولي قانتا ويكدو انتا بلاها كله اعتكاف كي ايا كدو انو بلاها كله وما بضني النبي قوين اعتكاف صلى الله عليه وسلم رمضان بو اعتكاف سجري وليبتوان كدن بي ايو او بضنا سيدا سي حاسس كي سمركو دنتينا كدخلين وصحابدي سي كدخلين وعباده وين وسيد غالب كبش رمضان للسميهوا وحكم اذا قيام كي صلاه دي تراويح دا اللي سغو ايماني اللي ود توكنيي نبي رمضان بو سميه صلى الله عليه وسلم سيدا سينا مسلمين تو كدخلين جيل عن جيل الى ما انت انا يكون صوتا وحكم اذا خصائصتا الى دهي أخرس كات قرآن كوشيخ وشرحي خصائص تيضا وحا كمي دا هبينك أقوه الرئي الرمضان لشو بشو دلتو
اسبدل باك دعي أدونك اسبدل رات كيسو إنو مغضو أيا دعي معي اسبدل كدعي سيدة النبي كوشيغي حديثك في الصحيحين كيم دي غير كودبا هبينك أقوه الرئي مركو رمضان دشو وحال فوريا إرداها تشنده لأن خيرك يواناك تشنده لغو قلاب بضاني إرده نار تنوال حدايا لأن وحي دادك النار قين لها بايراني إرده نار تنوال حدايا قضب كسيد حادي وحويان شياطين تي دادك الدوف سنشرتي وخيرك كهر تاقنيت حما أنتنا كو حنباري سينا كو دي سيدر درنا والا حل حلي والا كتين دينا انت الرمضان كرمانا يو حل حلنانا يا وحي دادك اي كو سمين شرين بلاها كالي كو ما سمين كران رمضان حديثك قار وحي ليهن شياطين تي والا سلسلة دين والا كتين دين والا حل حلي حديثك لا سيشر حي يوحو ليه هاي مردة الشياطين شياطين دا كو دي مضحة اتكاي شركة يعني وحو شركة بدنا ماذا هذا؟ كوا صالح الحري، كوا يرير الروح دود ذا الأوقات كان كرو، يا شو جا؟ إياه النفط هذه شرلي ذا هي، لو هذا سامرك هو قصلي ذا، زاد تردد إسبدل كرعية، يا شيادين تين شغل لك قبطور لح الحري، إنك الرات كوا ذا ينوم مغدا، ميري كده شا ينوم مغدا الرات كي ينوم مغدا وحوي هاي، رمضان مركو ساء ودشوا، قبها خير قب حسمية. مساجدي ملك يستعين ملك روحي صلاة فرض كالوكر الآية تعبان كأها وحضر كيسا كو يتمرق عضوض بتاقنانية جزء باللغود الأخرين هي ملك قارك وتصدح يتمرق عضوض بتاقنانية جزء باللغود الرمينية لما جزء صدح جزء بمرك قارك اللغود الرمينة وتاقنانية 8 دقيقة صلاة واجب كان موسى تاقنانشر كل باللغب قادي شريو كل بلوك بوكو يستاك جيرا رفاتك هست ما هاي اسم الدلي يا حبا اسم الدلي ضد بضان المساجد أقوان شرين باسوك لي مساجد سيدة أصدرها ديت حقا اسم الدلكو كييمد اسم الدلكو كييمد شيادين تي لقا قبطي ايه ضد بضاني كصوفة كذين شيادين دا ضد باوحي الحنان وحابيس دا وجراء اسكري كي كهور تاقنا يا حبسي كهور تاقنا هدي لقا قبطي ساقا حبسي لرنقو سوسو عرري ميز مرك دادك وا محابيس سوف كتحوا محابيس الرداه سو جبيوا اثر كان اركينا وا كنبي قلت المامي صلى الله عليه وسلم وشياطين تلحل حري اي كايمانيسا اني دادك خير كسو قابلان وحي خاص كتهي يدرا بش رمضان اني خاص كتهي واحد غورني مركي بشو سا وبخو لعيدو هبينك عيد ابا dadkii masajid dabuuxina hay arkimis war dadkii xagee kala aade maxaa ka haystay ninkii la soo daayay ba qaar badan ya ganafka ku dhuftay marka waa khasaaista bishay kamita waxa kamida khasaaisteeda bishu wa bil ilahi tabaaraka wa taala adoomadiisa in badan oo kamida naarta uu ka saamaxo naarta ka cafiyo naarta ka xoreeyo nabigeena waxa ka soo sallallahu alayhi wasallam inuu yiri habeen kasta oo ramadaan habeenadiisa kamida إلهي وحوليه هاي الضوماء ونارتا كحوريه رواية قارك لوحيليه مركا لأفوريه عند فطره مركا لأفوريه عند كل فطر مركا ستو لأفوريه تطبضن با نارتا لكحوريه إذا نوار رمضان أيا لغو الشاقي مزيدا يخصي صداس وحكم إذا بشر رمضان وشهر الصبر وبل وصبح الصبرك ضد كالصبر كودي أتكيسي الروح أبا صباح طاع هذا إلهي اللي قص صبره وتنهدت المامينية حلقية ما مركا رمضان وصنهين إن تصنتك وما فضضع يا لأن واحد قراءة ضد برتي يقددي يحوجج الله قبستي بعدين تشوتشين كرني لكن بيش رمضان مركا يسوق شصانك وفضضي طاع هذا واتكوس صبري صلاة دي هبين كي باتكو صبري قرآن أخس كي باتكو صبري طاعة دي صبر كاللوغو صبري أتكيسي كاللولو يهبا موقعنا معاسي دي يدنوب تي اللغة صبري بازو بحيس وضد بدن او قسن شري بلاها كالي وكس صبري يام بيش الرمضان ننكي بلود لها
حتى قار بدن وح مباحات فر بدن بالجا فجانية واللوجا فجانية محو هاي خير كان إن لجا فايدش وابيل صبير مرك صبر كاس أمرك إلهي وحكوسين يا دتك وحوين إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب صبر كاس إلهي وحكوب حينيا أجر عن حساب الله هين وحكم إذا وبله بش كم إذا خصائص تي إذا كم إذا وشهر تزكية النفوس والتغلب على النفس الأمارة بالسوء وبشان وبلها نفط الظاهريو والروح وكأت كان كرو نفتي سي شر لي داهيد وابل السود ويبا نفتي كأت كيد كتشيدتي بل لقاق كلمي والضعيف مركب بشر رمضان صاحبك قربك هو هاي الشيطان أهانا والقاقبت ورتو ايدا كليقت ايدين والا ضعيفي ايدو ضعيفة وحي كاقبها هانتا مركب حوغا ون اناد كويرا ديرتو أودنا يرى استعمار واتكأت كان كرتا مركا نفت هذا مركا إن الظاهري سو عمل كان فراها بدن صون كان طاعة فراها بدن شيطان كان لقاء قبتي وحي كيني كرتا إن أد سميسو إسبدل التغيير نحو الأفضل إن أد إسبدوشو حقا واناك سنة أدي سبدشو خير بدون ودن سمين كرينين رمضان كواكو برايا وري أدو سمين كرين حمان فربضان ود كجير تيش رمضان كوا كاك قوينية نفتا دي او كاعد كايد وكو تشبينية سيداس دراد دو حدو باهن تاين وحيارين ادريح دو رمضان كو انتو كجيرو هداد دادال في عنصة ميسا نفتا دا واحد قارسين كرتا ميلاين ديب دن بكاقا سو نقون كريم با مرضا مو اينا كولا مرمي كريم با داقال كيدا اد انتاد كلو فتمحو اهاي لاد في عنك لفتو ميل فق ما تقارسين كرتا اينا كسو نقون كريم لكن هداد ميلة دو يدو جوكت رمضان كو كوداف انتي كو كسو روغال عليسي كولكتي جاني سوين وي برك ان نفت الله داهيريو قلوب الله داهيريو نفت الله تربيهيو لتسكيهيو بيش رمضان جاني سادي آد وين وي وحكم اذا بيشاني ايلي ذا هاي وكم اذا مزايات كيذا بيشو وبالعافمات لأنك الدنيا ده حتى مركلة في رواب العافية مات صوت وحوي انتظم فرها بدن إدخال الطعام على الطعام انتظم أن أسكد الجينين عذر ربنا باكدش عيل باكدش عيل كين هذا عذر بنقض عذر نوحو كي ماذا أنت بدن سيعلم ماذا الطب يقول تلماميان انتظم أن ماشى لجوج رهيو يا خاصة مقالين يشوقنايو انتدين مجو بينه ما دقاقينو ما صعونينو ما ديديدينو حفيس بان فردنا دكان بان فردنا دقاق ماله علوشين وابوحين محا إيمانا يا مرك محا إيمانا يا علوشين يتشرتو هدي يتشرتنا تشركي واتشره دي عذر رابش إله يا مقالا نقا سهران تاقن كينيني باتشيبوكو ينوغو ودبوحو أنكو وضا صعونا أما مدي كرقبا مد سنكرقبا ميد كروسترول قبا شيب كاسا ينوو دبوح وحا محاكينيا وحاكينيا وإن بدن سبب وعنتدن تاتا أن علوشي باللبنيني لأن علوشي إني نفستي وبانتا يا وكن نبي قانو يرسل الله عليه السلام حتى مركز عنا يسان والعروش صدح وقيبية يا ثلث لي لطعامه وثلث للشراب وثلث لنفسه حتى مركز عنا يسو صدح وقيبي قيب عن تقلي قيبنا عبيتان قلي قيبنا بني أتكن نفسي صدح ذي بهداد ومبريز كبو حسكور يا عبيتان كي وضل صار نفسنا ما بتشربا برينا وحوي وقاس باي هاي بلا يقول عظيم حباد حباد بالله بينا بيش رمضان مركه وجهاني سويت ساس دردد با يعني حتى اسكرنا في مسلمين تا قال هذا دخاتير تودا يكوود علمي طبي كو تخصصي وحي ليهين صونكا يا علوشا ان لا بنيهو ونوع او صحه يا عافيات كميد عافيات وين با كو جرا الى جوانب فربضنا وحي ليده عباداتكو اي ليهين جوانب فائدنا ولي صلاه دهبينك صلاهك صلاه دهبينك صلاه الليل كلا تاغنانيه الركوع ده لوو داهيه سجود ده لوو داهيه وا اكسايس واي
dhinac marka laga fiiriyo waa cibaada, laakiin dhanka kale jidhkiibaa jimicsanaya, yaa jidhkiibaa jimicsanaya, mar waa taagan yahay oo lugihiibaa jimicsanaya, mar waa foorartaa, mar waa sujuudaa, waxaasoo dhan circulationkii iyo dhiigga dhaqaaqiisii iyo jidhkii jimicsigiisa waay. dhinac faa'iido adduunyaa baa ku jira caafimaad ah, soonkii sidoo kale. saas daraaddeed bishani khasaaisteeda lama koobi karo, laakiin aan ku soo gabagabeeyo fawaa'idaha faraha badan ee faa'iidooyinkaasi yaa iskale, ma dadko dhan baa iskale maya, intaasoo khayr iyo ka badan iyo wixii la sheegay waxaa iskale. ruuxii laba shardi laga helo, laba qodob xaqiijiya. qodobka koowaadi wax weeyaan, inuu ruuxu dadaalo, hadduu dadaali waayo oo bishu dhaafto isagoon ka faa'iidaysanin, ramadaan ruuxa faa'iido uma ahe, khasaaray ku tahay, wabaal iyo cuquubay ku tahay. waa ka jibriil nabigeenna u yimid sallallahu alayhi wa sallam, malakul jibriil calayhi wa ala nabiyina salaatu wa salaam, nabigeenna u yimid sallallahu alayhi wa sallam, saddex ruux buu habaaray malakul jibriil. nabi maxamedna aamiin buu yidhi sallallahu alayhi wa sallam. saddexda ruux ee la habaaray ka waxaa ka ah ruux ramadaan u soo galay oo ramadaan dhammaaday isagoon loo dambi dhaafin, habaar allah ku riday kaas, allah fogeeyo. yaa jibriil baa habaaray, nabi maxamedna muxuu yidhi aamiin, allahu aqbal waay. marka kan aan ka faa'iidaysanin oon dadaalin, waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan isaga cuquubay ku noqotay, laanna wixii jaaniska ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysan waay. saas daraaddeed markaad dadaasho waa kow, haddaad dadaali weydo ramadaan way un waad sii fogaan mooyaane, cadaab un baad sii mudan mooyaane, wanaagiyo khayr ka dheefi maysa. talabaadii waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sallallahu alayhi wasallam. soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada, cumradaada, khayraadkaad samaynayso waa inay waafaqsan tahay shareecadii nabi maxamed ka tegay sallallahu alayhi wasallam, see rasuulku u sameeyey sallallahu alayhi wasallam. taana hadday dhici weydo intaad dadaasho, dadaalkaagu uu baal maro sunnadii nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo sidii shareecadu wax u jidaysay, markaana wax weeyaan waxba maada ka faa'iidin ramadaan. soonkaagii iyo salaadii badnaydii, cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii halbacaad lagulasewa. waa ka nabigu leeyay sallallahu alayhi wasallam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. dad badanoo waxaa jira taagan habeenkii salaad u taagan, soo jeeda soo jeedkooda salaada u taagan yihiinna wax kale ka heli maaya, hurdadun bay ka tageen, laakiin waxba malah. qaar waxaa jira maalinkii oo dhan sooman, laakiin soonkooda keliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas, waxaa jira malah. man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. laba qodob marka xaqiiji, inaad dadaasho, dadaalkaagana inaad waafajiso hadigii iyo sunnadii iyo dariiqii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. camal yar oo sunnada nabiga waafaqsan baa ka fiican camal fara badan oo sunnada nabiga garab marsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. labada qodob markaad xaqiijiso, waxaa khayr iyo fadiile iyo wanaag laga hadlayo ruuxa waxaad ka mid tahay, dadka mutay baad markaa ka mid noqonaysaa biidni illahi tabaaraka watacaala. haddii kale way kugu dabagadoomi. intaasi ayaan kusoo gabagabeynay insha allahu tacaala. fadaaishi bisha ramadaan, soonka fadaaishiisa mid walba fadaail gooni uu leeyahay, bisha fadaaisheedaan ka hadlay, laakiin soonka fadaaishiisa haddii laga hadlo waa bad kale. salaada habeenkii la tukado fadaaisheeda haddii laga hadlo waa bad kale. qur-aankii la akhrinayay fadaaisha sheekha ka hadlay, kuwaasi waa gooni gooni wey, laakiin si guud bisha iyo fadaaisheeda ayaynu wax uga taataabanay. tawfiiqda allahina waafajiyo, ilaahina tabaaraka watacaala bishaas iyo khayraadkeedii iyo wanaageedaas kuwa ka faa'iidaysta allah inaga dhigo. adaa billahi tawfiiq, sallallahu alayhi wasallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. إلهنا نبي بقوة إلى الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم الألباب. أنت سبحانه وإك ندود النعاوة عوان كذوها يا باغي الخير أقبل وحان سودينا إن شاء الله إن سؤالي رقوبا عن علماء وحاوة ويدينو سئلنا فإذيا وقتنا أدو عليه النبوية هي سائلك أوه الرئي وحوليه هي إله علماء حبركيو
ramadaanka iyo dadka jirrooyinka qaba sida dhiikarka, qallalka, sonkorta iyo neefta inaad wax nooga iftiimisaan baan rabnaa. Tan kale, qofka neefta qaba haddii neeftu qabato isagoo sooman oo isticmaalo bahashii neefta ahayd oksijiinkii, soonka ma ka jabayo? Marka noo faa'iideeyo, ilaahay idin barakeeyo. Masalada ku saabsan dadka asxaabulcadaabka cadaab kale, labaa loo kala qaadayaa dadka xanuunsan. Xanuunku inuu yahay xanuun aan rajo lahayn, ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin inta bini aadamku garanayo xanuuno aan laga caafimaadin inay sii siyaadaan way aan ka soo rayn lahayn, ruuxuna uusan la soomi karin, nooca hadduu yahay ruuxu raashin buu bixinayaa, iska afuraya, maba soomi karo, raashin buu bixinayaa, ma mudba ma nususacba, fuqahaadu way isku khilaafsan yihiin. Mudku taqriiban waa ilaa 600 oo gram meelahaas, nisu saacuna waa intaasoo la laban laabay, taqriiban waa muxuu ahay nus kiilo iyo 200 gram wa. Tanna culimada qaar baa qaba, tanna culimada qaaba. Maalinkiiba intaasoo kale u bixin, masaakiin buu siin, intaa way waajibkiisu. Ruuxu hadduu xanuunkiisu uusan la soomi karin, laakiin xanuun rajale uu yahay, uu rajo laga qabo ama weli aan la hubsaninba, markaa uu iska afuri. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa'iddatun min ayaamin ukhar, uu iska afuri kadibna xaaladiisu baxnaaninaya. Laba mid bay xaaladiisu ku dhammaani, inuu caafimaado markaa qallaa laga rabaa, inuu caafimaadi waayo xaaladiisii kasii darto rajo la-aan ay noqoto, markaa raashin buu bixinayaa. Labadaas sidaasaa loo kala qaadaa, culimmadu u kala qaadaan. Masalada farcigae la dhex geliya ee ah dadka neefta qaba, bahashan la yidhaahdo ventiliinta ama bakhaakhdan loo isticmaalo ee lagu buufiyo afka si xoogaa sambabadu ay ruuxu ay hawada ay oksijiinta u qaataan, ma jabisaa soonka mise mas jabiso? Waa masale casriya, fuqahadeennii hore maysan ka hadlin, ma jirin, laakiin waa masale casriya waay. Culimada hadda joogtaa ka hadlay, qaar waxay qabaan way jabinaysaa, qaarna waxay qabaan ma jabinayso. Waxaa loo badan yahay inaysan jabinayn, waxayna ku salaysan tahay waxa ay sii daynayso maadada afka galaysaay, ma hawa mise maado la taaban karo oo ama biyaa ama qoyaan aba galaysa caloosha gaadhaysa. marka waxay u badan yihiin majmuc alfiqh alislami iyo fuqaha badan waxay qabaan inaysan soonka jabinaynin baashaasi. Ruuxu markuu u baahdo neef qabo uu isticmaali karaa bay u badan yihiin. Waana masal khilaafiya wey, wallahu aclam. Sheekh Arayaha ku barakeeyo saalinka xuguuleya. Asalaamu calaykum sheekh. Su-aasheedu waxa weeye, anigoo soon la igu leeyahay, haddii soonkii kale igu yimaado arrinkii maxay noqonaysaa? Tan kale soomi karaa hadda inta ka dhiman Shacbaan? Mid baan ka jawaabi, midda kalena shiblaan siinaya. Midda hore oo ah muxuu ahay ruuxii iyadoo soon lagu leeyahay bishii usoo gashay, muxuu samaynaya? Ruuxu sida asalka wax weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin, wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo. Hadduu janis uu ku soomo helay oo uu dib dhigay, markaa waa aathim, waa dembiile. waxaa looga baahanyay inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisto, ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey, raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa? Waa masale fiqhiya waay. Fuqahadu kale aragti badan yihiin, alimaamu shaafici iyo imaamu axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya. Waa nooc ganaaxa waay, iyo muxuu ahay kab ma ah. Marka aathaar bay ku salaynayaan, xadiis nebi ka sugan maaha, laakiin aathaar bay ku salaynayaan. Almuhim, maalmihii ka tegay in ha qalleeyo, ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Dibdhigga uu soo dibdhigay ilaa ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad,
هدو جانس هلي واحد هدو سن جانس هلين ورمضان كي كلا كسو قلي مركا الدم بماله ومعدور عدر دار بولي هاي رمضان كو مركو رمادو حق اللي يو سوق اللي يو معلمي كتغي هندد دكي وسنديب لغن إن شاء الله تعالى شعبان طبعاً كذا شنيه طبعاً كذنبة مال الصومي كراسون سنة شيخ هنولي فضلش قفتي قضاء سومية يا واجب لأولها أما واجب سومية على راه واجب كما قضاء النقض أما النذر هم نقض أما كفارة هم نقض كفارة البدنية كسوة هذه كسوة بيلانتي وقتي هذا شعبان من قيبتا كاملة قفك سلاسي وسومي كرا فرض يا واجب لأولها السومية وحال هذا السومي كرا قفكي عادة ولا هاي نصوم ثلاث سنين يا خميس بسومي شيء بلو البقيب تدم وقيب كسومي شيء ونبي عليه السلام من سومي شيء بلا آخر كودا وأكيد كوير بيش آخر كذا مئات صوت آخر كذا معلومة مئات صوت يا ما يوير برضو صوم كوير إلا صوم من كان يصومه قفكي عادة ولا ها إنه صومنا بسومي كذا حاسد هذا الإشكال الله إنه صوم قف كي شيء تبانك كهر صوم كصوم بالنامي الصوم كصوم ودي والنبي عليه الصلاة والسلام قال ليش كذي وكذي كان يصوم شعبان كله كان يصوم شعبان إلا قليلا وحير ما كان غيره دي وحير دي ما غيره هذا نص كذي أهم له نص شعبان مسمى وديه له هاي أما كله أما إلا قليلا لما يجي هذا أما كله إلا قليلا نسوق إن كله ذي بدن كبر لوجينا أما مرة ومرة عن الرعاة مرنا وذا سومي شري مرنا إير بكتري شري نص كبر لم سومي شري نبي صلى الله عليه وسلم ركوا حكى كرت يقف كي قيامه ورلا صو الصومي وشيت ما كفي كه الرئيس الصومي وأولي كرامي ذكرنا وقدر كنا كليه وح هذا الكشرة قف كان نص كهر الصومي فرضنا عن صومين صار عادة ولا هان أنا يسد حدا منا أنا هين مسك سومي كرا وحيكون حرام ده حديثك وصاروا بشرة ما شاء الله هذا نص كارت يعني السومين مسوقية مس مسون هذي اللي رضوا وصي قال قوى مسون لب ما راح يو مسك سومي كرا هذي اللي مسوقية هنا وهاي مسوقية الله بعض محل وجهه ده ناي يجري ما تحريم بقى بس ناي يجري تحريم معه سألو بدنيا يطوع صح حرام معه وسومي كرا قفكم لكن سنة دي فضي قبلنا ما حالة دا صدع دا حالة روح عن هاي معنا تلمعو يا حديث كورونا يا لا تقدم رمضان بصوم يوم أو يومين هل كان ملك اللي سيجي عارو قف كان صدع دي هاي لبما الماضي اي كد منتا يبش رمضان إن لا صوم الله موقرا قف كان صدع دي هورا منا هاي معنا لبما اللي كد منتا هاي يدو سعاد بالي سنر يوي أسلطه أولا معلومات كدام بعنا سيدارا ويوم مشكل نقونا يبشي عدان لارك وفقال عصاب القاسم حديث كي حمار رضي الله عنه وارضاه ويا نقونا يمن صام اليوم الذي يشك فيه فقال عصاب القاسم صلى الله عليه وسلم على كل حال خير كنت دلال كيسو هدي وشكل قال انت منا عنا هين هذا لكي ما دي صوم كاد صوم يساي وحاكونا اكسن عباداتك يا خيراتك يا عماشة كذا صالح يا شك يا مورا كتري إن الددار كل حساء كوان أكسل إن أتصونتو صون شك كتره إنه سنة دي وافق صي هاي إنه كراهية هاي إن لبوه قل يا هاي الحرام يا مورا كتره أعمال بدار وخيره وطميسون مورا كتري ونصل متفق عليها بدهل لكن مال مورا كتره إن أتقاتشو تودونتو مورا نكو قلعي هنا قاچون نهانا ومني أحمال بدون المران كتير سامح وبالله التوفيق شاء الله نبرح كيو سعيد وكلية هاي
suuqyada waxaa ku soo arortay inay ahlul kitaabka soomaali nasaarada iyo yahuudu inay soomaalida ku soo arortay haddii ay soomaan bishay soomaan buu leeyahay saaxiibka xiga. Maxaa kaala jira? Haddaad ogaato yahuudda waqtiga sood maxay kaaga maqan, nasaara waqtiga sood maxaa kaaga maqan. Cilmi nooc leeya jira, waxaa jira cilmiga cilmi faduul baa la dhahaa, waa cilmi faduul. Marka nas cad u garan maayo bishaasay soomaan dhahayeen, laakiin aayadda soonkeena ka hadlaysa kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum ayay culimada qaar waxay yidhaahdaan ayaga laftooda waxaa waajib ku ahayd ramadaanka inay soomaan, oo aayaddaa laga fahmayaa bay leeyihiin, way se bedeleen. Marka waxaada ogaanshaheeda camal ku xidhan yahayna ma aha, wax nascadana u garan maayo. Wallahu aclam. Sheekhna ilaahan barakeeyo. Saaxiibka xiga wuxuu leeyahay sanadkii hore gabadh islaanteedu waxay dhahayd haddana ilmihii bay nuujinaysaa, marka ma u bannaan tahay in ay u afurto ilmaha ama nafteeda? Sal alay wasalam iyo xadiidka sunna abu daawud ku yimid iyo qeyrkii min xadiidii anas bin malik kacbi, nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, allah soonka wuxuu ka dejiyey haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysa, soonka waa ka dejiyey. Culimada badankoodna waxay u fahmeen soonka way afuri karaan laakiin dib bay ka qallaynayaan, day aynan soomi karin ama ku adag yahay. Waxaa loo danaynayaa hooyadu markay uurka leedahay markay nuujinayso way jilicsan tahay. Midda labaad weeye bini aadam baa ku tacalluqa, oo markay nuujinaysana ilmihiibaa caano u baahan, caanihiina haddayna waxba cunin oo waxba cabbin naaskii keeni maayo. Markay uur leedahayna waaba kasii daran yahay, wuu ka jilicsan yahay. Hooyada lafteeda ilmaha uurka ku jira wuxuu quudanayaa, waa nafaqada hooyada jirkeeda gasho waayo. Bini aadamkan marka ama nuugaya ama ku jirana waa la ilaalinayaa, hooyada oo ka muhiimsan kan gudaheeda ku jirana waa la ilaalinayaa, waxayna ka mid tahay taysiirka shareecada inay ka mid tahay. Marka ha iska afurtaa la yidhi, markay jaaniseeshana haqallayso, haqallaysadaasi siday culimmadu u badan yihiin waay. Marka iska afuri insha allahu tacaala, maxaa yeelay dee gabadh ina badinayso oo tarmayso oo taran wada soo in wuxuu loo raadiya maa umadii o badinaysa wax weyn bay haysaa, hawl weyn bay haysaa soomaa, sidaas weya. Marka shareecadu rukhas bay siinaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Marka jaanasa ha qalayso, laakiin way iska afuri kartaa. Wallahu aclam. Sheekh saaxiibka xiga wuxuu leeyahay ilaah ha ku barakeeyo, maalmahan waxaa jira fariimo la isugu soo diray social media sida whatsappka, facebooka, fariimahaas waxaa weeyaan ramadaan waxay soo dirayaan, ramadaanka waxaa ka dhiman intaas iyo intaas. Rasuulkana wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, qofkii ogeysiiyey walaalkiisa ramadaanka inta ka dhiman dembigiisaa la dhaafaya. Marka xadiiskaas maxaa ka jira? Social mediaha cilmi badan baa ka socda. Nin walba malaha wuxuu is yidhi khayr faafiyo, laakiin dad fara badan waxay faafinahayaan kama warhayaan. Imtixaankaasaa jira. Ilaahay baa lagu been abuuran, rasuulka lagu been abuuran, wadaad baa lagu been abuuran, sheekhyo baa sayid baa la dhihi, waxaan jirin baa la dirahay. Haddana kaaga darani waxay ku leeyihin sii faafi, kolba intaad dirta intaasuu ajir baad ku leedahay. War waxaad faafinayso horta wax looba ma yahay, ajir maad ka heli, amaad ku gaalowdaa ama dembi kaaga yimaadaa naar ku gashaa, ma la iska hubinay. Warwarka qaarkood waru way ku abhinayaan, way ku dhaarinayaan, ilaahan kugu dhaariyey sii dirbu kule. Marka waa aafo wey waa, dadku waa iska niyad fiican yihiin oo khayrka faafinta iska qayb qaata ilayhi, laakiin runtii khalad badan baa ku jira. Innaga waxaa noo soo dhaca rasaa'il fara badan oo muxuu ahay waxaa dadka loo diraya, mid baa namarkaaga ugu jira, wixii ugu jira oo dhan ba u wada diraya, markaasaa waxaa kugu soo daadanaya wax la yaabis. Saas daraaddeed
arintaasi in aada looga digtoonaado waay. Social media waxa ka socda cilmi badan oo khaldan ba ka socda, xayaala baradoona been abuurada ka socda, xayaala aan yani wax weyn aan diin ahayn baa ka socda. Marka la iska hubiyo tana ka mid hadda su-aasha ku timid, ruuxii walaalkii u sheegay sii ogeysid ramadaan waqtigu soo gelay ajir buu helay, oo ramadaan waqtigu soo gelay maba ogeyneysa inuu sheegnaa cid og baa jirta ya maalinta ramadaan soo galay cidina ma ogaa, waa bil maalinkay dhalanaysa aan la garanaynin. sidaas daraaddeed u sheeg, ma been baan u sheegaa? bimacnaa waxa weye been sheeg ajir baad helaysa waay, waxaasoo midhan waay. saas daraaddeed ha la iska hubiyo waxa la dirayo iyo waxa la istiqbaalayo intaba ha la iska hubiyo, sax maaha. bal been abuurad baa ku jira, ajir baad ka heli, dembi baad ku geli, yaa kuu sheegay ajirkana ilaahay baa bixiya, yani wax weye xuquubadan ilaahay baa bixiya, camalku ugu bixiyana isagaa sheega, aduu yaad wakiil ka tahay ya yaa kuu tirsada hawsha ayada, waa dembi aad u weyn ya. wa an taquluu cala allaahi maa laa taclamuun, inaad waxaadan hubin ilaahay ku been abuurato, rasuul ku been abuurato, ood shareecadii diinta ku been abuurato, waa dunuubta ugu waaweyn buu ka mid yahay oo ilaahay kaa fogeynay, laga yaaba adugu inaad wax ka raadinayso. wallahu aclam. gabagabadii xilihii ugu dambeeyey fataawada saailka xiga xulee sheekhana ilaahay ku barakeeyo, waxaa jira ramadaanka dad markii la adimo timirtii iyo biyaha ay ku dhuftaan kadib sigaar ka dabageeyey iyagoo leh xaraarada iska jabinayna, marka dadkaas arrinkooda muxuu noqonaya? bismillahi raxmaan raxiim. Horta siba si bay dhaantaa inaynu ku afurin, hadday ku afuraan baa darnaan lahayd, laakiin haddayba intay xalaal ku afureen dib uga dhigeen kuwo kaley dhaamaan. ama waqtiga ha noqoto ama waqtiga ha noqoto, sigaarku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan. shareecada marka la fiiriyo cumuumaadkeeda iyo maqaasideeda iyo marka la fiiriyo, sigaarku wuxuu ku jiraa waxyaalaha xaaraamta ah, laana ruuxa caafimaadkiisii muxuu ahaayey jidhkiisii yuu dhibaya oo dhib u geysanaya, xoolihiisii buu gubayaa, ma bannaano marka sharcan. mar hadduusan bannaanayn, ruuxa intuu afuray sigaar cabay wuxuu la mid yahay ruux afuray oo xaraan cunay, xaraan cunay. soonkiisii waa cibaado iskeed ah, oo sigaarkani hadda ma jabinayo, laana cibaadadii way xidhantay, maalinkii buu soomanaa, maalinkii waa dhammaaday, cibaadadaasi waa xidhantay sooma. laakiin sigaarkan uu cabay waa dembi iskii u madax bannaan. su-aal baa marka imaanaysa, laakiinoo cibaadaadku ruuxa samaynaya waa inay xumaanta ka reebaan sooma. ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar. soonka markuu ilaahay ka hadlayna wuxuu yidhi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waxaa la yidhi lacallakum tattaquun. soonku waa inuu ku dhexlsiiyo is-ilaalin, aad xaaraanta iska ilaaliso sooma. sidaas daraaddeed su-aal baa imaanayso, ruuxa maantoo dhanna soomanaa, markuu saa u afurayna xaaraan ka bilaabay, soonkiisii ayaan ficlan sidii la rabay u dhicin ya, soonkiisii sidii la rabay waa buray la dhihi maayo, laakiin soonkiisu sidii la rabay hadduu dhici lahaa wuu xakamayn lahaa, sigaarkana wuu ka goyn lahaa, xumaantana wuu ka reebi lahaa, waxbaa marka meeshaasi si ka ah. laakiin soonkii waa buri la dhihi maayo, qalleena la dhihi maayo, cibaadadaasi waa cibaado gooni ah, tana waa dembi iskiisa u madax bannaan. wallahu aclam. sheekhana ilaahay ku barakeeyo. saa-ilka ugu dambeeyey baan jaanta siinaynaa, waa saa-il si toosa waxaa weye su-aasha idiin weydiin raba insha allah, laakiin saa-ilka waxaan ku codsanaynaa inuu mawduuca ka dhex bixin, mawduuca ramadaaniga inuu na ka dhex bixin insha allah. tafadal sheekhana. sakla khayr allah barkeeyo. masalada ku saabsan dadka xanuunadu hayaan ee daawooyinka joogtada qaatay, hadda uu ka hadlayay walaalkeen
waxaa loo baahan yahay inay la tashadaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta ay la tashanayaanna waa inay tahay dhakhaatiir fahmaysa soonka iyo macnihiisa iyo qiimihiisa, cudurada ay qabaanna takhasus u leh. Dhakhtar, laba dhakhtar buu la tashanayaa. Haddii uusan dhakhtarku garanayninba soon iyo qiimihiisa, iska gaalba yahayba, dee wuxuu kuleeyay iska cun soo maaha, soonba uma qiimaysnaba. Hadduusan dhakhtarku uusan xanuunkan takhasuskiisa ahaynna, waxaa laga yaabaa inuu bixiyo jawaab khaldan. Waa ama soonkii otoomi karta kaa jabiyo, ama adoo khatar geli karayo ku soomiyo, soo maaha. Marka dhakhtar specialista oo takhasus kale soonka fahmaya inuu muslim yahay oo ruux muslima yahay, intaad ard muslima heli karayso isagaa fahmi karo waxyaalahan, markaad la tashato hadduu ku yidhaahdo waad la soomi kartaana, go-aankaa qaado. Hadduu ku yidhaahdo lama soomi karto, khatar baad gelaysaana, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag ha isku ridin. Marka diintu waa fudayd, ruksay ku siisay, ha is halaagin. Marka qaado talada dhakhtarka. Afur, haddii xanuunku uu joogto yahayna jawaabtiisa waa soo sheegnay, oo uu yahay xanuun aan rajo lahayn. Hadduu rajo leeyahayna iska sug, inta ilaahay kaa caafinayo kadibna aad ka soomayso. Yacni intaasaan ku ururin karaa qodobka uu walaalkeen taabtay. Baarakallahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.